taawadayaal iyo dhageystayaal ba ku soo dhawaada barnaamijka BBC da ee faraha bulshada telefishinka iyo waliba radio-ga aad ka dhageysan kartaan caawa ama maanta baan raadada waxa martii ah ee saacada mire oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ku takhasustay cilmiga taariikhiga hore ama archaeology shahaadada PhD-ga ayay ka qaadatay jaamacadda London marka aan saacada wax badan ka soo shaqeysay oo ku saabsan xagga archaeology-ga iyo asaarta hore ee Soomaalida laakiin caawa saacada halkan waxa ay ila fadhidaa waxay soo qortay oo ay soo bandhigtay buug cusub oo la yiraahdo Define Fertility oo ka dhigan dhaqamadii hore ee dhulka Soomaalida ka jiray ama Afrika ka jiray ama Waqooyi Bari ka jiray ama Soomaaliya ka jiray aan saacada ku soo dhawow BBC-da aad baan ku soo dhawaynayaa waan daa waxa bidaan oo mahadsantahay aan saacadiyo in mar horena waan BBC-da wad la kulantay wad la soo shaqeysay documentary wad kala soo shaqeysay aan dhageystayaashii daawadayaasha BBC-na wala socdaan shaqadaada laakiin caawa halkan waxaan u fadhinaa arrimaha inaan ka hadalno buugaasi buugan aad qortay maxaad nagu sheegi karaysaa ee taariikhii hore ka hadlaya buugani waxa weeye buug aan bilaabay adigu 10 sano ka hor oo aan ku bilaabay inaan fahmo taariikhda iyo dhaqamadii soo maray geeska Afrika siiba taariikhda Soomaalida iyo meesha aynu ka soo gowno dadka aynu ag deganahay iyo region koodan ilaa xitaa Red Sea marka waxaan doonayaa in aan fahmo sidii aynu ku nimi meesha aynu joogno maanta calaashan fikrad ahaan dhaqan ahaan archaeology marka aan baaray waxaan ogaaday inay goobo far badan jiraan oo ina tusaya dadku sidee awl u kala noolaayeen iyo dhaqamo kala duwan oo haysteen marka dhaqamada waxaad dareemaysaa qaar waa inoo gooni qaarna waxaynu la leenahaynu la wadaagnaa dadka agteena ah diinta islaamkana imi ku waxaynu la wadaagnaa dunida oo dhan marka waxaan eegay imi ko kale tole magaalooyinkii hore magaalooyinkii qadiimiga ahaa si aan u fahmo bulshadu siday ahayd intaynan xitaa qortooyooyinkan aynu imika naqaano ee Awdal Kingdom iyo Ifad Kingdom ee Muslimka ahaa ay taariikhdoodii inuun aynu kuwa ka horreeyay kuwan inuun bayn wax si yaro ognahay waayo waxa diinta islaamta ayay fidiyeen oo taariikhdii waan yarahayna laakiin aasaartan baara waa 5,000 sano marka waxaan doonayaa inaan fahmo illa ma at least 3000 years horta saddex kun sano waa saddexda kun sano ugu dambeysay ayay isbedeladii ugu weynaa dhaceen waan gartay in saacada sidoo ku tahayba dadka Soomaalida taariikhda soo kaleega ee taariikhda islaamku waa diin diimaha waaweyn Ilaahay soo dejiyay diintii ugu dambeysay weeyaan matalan waxa weyn dhawaan bay timid laakiin dhulka Soomaalida ma geeska Afrika markaas dad badan taariikhda diinta islaamku wax dhaafsiisan ba ma hayaan maxaad kala kulantay baaristaadaas dadka Soomaaliyeed ee dhulkaaga wax ma laga qoray hore ma jiraan aasaartaad aragteen ee aad magaalooyinka tijeysid aragteen iyo maxaa ugu la yaabka badnaa baaritaankaas intii uu socday islaamka ka hor baan ka hadlayaa ha runtii taas waxa ahayd su'aalo ugu weyn aan buugan isweydiiyay oo waxaan doonayaa inaan fahmo dadkii inaga horreeyay inaga waxa la yiraahdaa quruumihii hore meesha deganaan jiray marka sidii aan inaga ka mid ahayn quruumaha ay dadku u sheegaan ka soo farcamin dadkii marka laakiin waxaan fahmay sababta ay u haystaan fikradaasi dhaqankii ayaa isbedelay marka dhaqamadani iyo waxyaabaha aanu aasaarta imika ku arkayna waa wax aynan runtii dareemaynin inay inaga tahay waa diinta islaamka habayn u dhaqanaa imika oo kalta xajira xabaalo aad arkayso inay ku rideen weelal ama ay ku rideen sanamo yaryar marka inagu sidaa dadkeenni uma aasno dadkeenna caadi diinta islaamka aynu raacnaa sidii loo aasay marka already waxaad arkaysaa dadkeenni aasaartii baaba muujinaysa inay dadkani inaga duwanaayeen aan hadan ka dhex galo waad ku tahay saadiya dadka Soomaalida diinta islaamka haystaan dad badan ayaa hawshan ad wato kale dadka qaar waad aragto ma jecla taariikhii hore xitaa in la baaro fahamto ma jecla in la ogaado wixii hore waayo imika adduunka uu socday laakiin dadka Soomaalida qaar baa sidaas
محاد مركاسي سيدي بدك كوفا همسين كرسايني هاوشنا دو Paris تكو سمسيت بوغا كورتي define fertility او كلام وها انا نوبس لاي هاي دد انت روح دود اوغيني مفهميان ماشي دوني دكا صغران انو غورترنتي ما دام اينم بارين دول كان دين تسلان كوهر وها انو مقن resources بدن يو فكرة بدن او اينو لقايب سنة دوني دودن ما انتو مسلمين باينو ودن هاي وحاني واه تاريخ هوري لكن هداد اوقت هاي تاريخ دادا ايا ماشا آت كتمي وحاد فهميسا دوني دا ماشا يداد كاقي كسو مارين امي كوكالي طولو استراتيجيك لدول كسو مالي دهونا بأفريكا ميلو استراتيجيك اوغي ايا يالي عالمكا وحا سو ماري نقاما دي civilization ندي داد مارك تاي هرمر حدا غاري هورو مر كانا وينو كتر سنين اثارتي وحي كنتو سايسا امي صاحب النوغشي كرسا سعدي ها امي كوكا لي طولة وحا كميدا افريكو كالي طولة وحا لحسابي دادكو إلي لغا حانت استعمالي جرين اوغو هورينتي وحا ليرادة ستون ايج كبعدنا إلي بلابين ايرن ايج ايرن كوا برتي مركل استعمالي مركا هدي اد اوقت هاي إلي امي كوكا لي تقوبة عانو بادنا يو كالي طولة قوبتا او برخد له اوكالي قوبتا عباسة اوكالي او برخد له حي كتالة هرقيسة اقار كيدا عباسة انا بون باي كتالة بون مقالة دا بون او دو او بورمي بورمي ايو دو دي ماركا قوبها سي وانو حي كبدايهين إلا بقول مقالو وانو بارنون نقانون ماباب كساميني وحاد اركيسة ان دادكي هالكاد دقنا أيني أهينون صدقين أقبلنا مكاني نوماد أينو أهينون وذني محل النهاية رجورة حالا وضتمو أين أهين أيرنتي إقتصادي غني وها ون إقتصادي أنا قفل بابه وشلون وذي قالك لدوين لوذي ما قالك لدوين لوذي مركز ضد بوحي أهين specialists وحي سو سارين وحد ضد كقرن وباهنيهين سو إمكوا كله ترى أين كوحها technology horumar tusaya marka waxay aayan kibay birtibay shiili jireen waxay ka sameen jireen waramadii waa muhiim waayo waa habka ay u gaadsan jireen ama ay u dili jireen xoolaha qaar ku dagaalami jireen isku difaac jireen marka wuxuu keenay revolution oo kale marka taas ay ka mid ahayn waxa ka mid ah imiko kale tole habka aynu ula dhaqanno xoolaha xitaa ta cilmi ba ah علمي قاه مدرسين veterinary medicine حولان ذاتك منيح منها حول رقته وإلا تفهم تسلح حوله لود ويني صح مرك علمي واحد تاكل دوغن عين أبا هن هاي منطقة وان قرت آثار تاس إن كلا دوغن أردن والله هلاي إن ودكت هاي قفك الصومالي عادي جاي مكا مرك إنه يجنو إن سعدية ودكش قيسي وحل غمر معون مع عربي إنه هاي عرب منهن een kan way fahamtay waxaad muujinaysaa tahay in oromadeen walaalanahay ku sheet kibeenahay ama arabeen labadaas inta badan lagu murmaa marka waxaad muujinaysaa inaan runtii loo hospital loo daatigin oo loodan maxaa ka horeeyba een intaad barista ku jirtay dawladda Soomaaliya intaana burburay maxamed siyaad baray in waxa jirtay wasaarad qaabil sanayd dhaqanka iyo Soomaalida iyo arimahaas wax ka caawiyay oo qoralla ama dokumentaya ama la hor loo sameeyay baaritaan oo arimaan aad adigu imika buuga ka qortay aad baadhay een ma jiraan oo aad nala wadaagi karto ha waxa jira qoraallo farabadan oo aha anthropology waxa la yiraahdo social studies kiya dadkeenu dhaqamada haystaan hadda iyo sida ay imiko kalto linguistics ki luqadeena la baari jiray bariga archaeology badana cadaan ba baariyay cadaan kuna waxa ay eegayaan waxyaabaha trade imiko kalto kuwa yar yar iyo maaragtay laga helay ka yimi arabta ama ka yimi masar marka badana ma in fahansaneen indigenous inaga taariikhdeeni taariikhdeena marka dadka baariyay waxay ahaayeen Soomaali ama luqadi xageedi ka wada ama dhaqankii ka wada marka iyagu waxay soo saareen fikradaha ah inaynu diinta islaanka ka hor aynu ku shitig dad ku shitiga oo deganaa dhulkan maxaa la yiraahdaa ilaa la shitiga waa dadkan oromada iyo canfarta sida mohadiyo konso gadeyo waxay wada deganahay environment kuna waa muhiim waxa jiray laba
meelooda biyaha biyuhu fadhiyeen lake turkana oo kale lake turkana waxay u egtahay inay tahay meesha dadkan ku shitiga ku hadlaa badankoogu ay kasoo umkameen umkanka ay kasoo umkameen qaar qaarba dhinacba u baxeen luqadihii way isbedbedeleen marka adigu kun sano ka hor diinta islaamku markay bilowda si fiican inay u fido dhaqamadii kuwii ku shitiga ishaystay ayaa sii kala bedelmay soomaalidana dhaqankii islaamkay raaceen qaar kale imikoogta oromadu waxay haystaan diinta islaamka oo kaliya tama haystaan diintoodii hore qaar baa haysta oo aynu beri la wadaagi jirnay hore iyo qaarna waa kristan koonsood waa completely badankoogu traditionkoogii baa haystaan qaar imika isbedeleen marka badanka isbedelada badankoogu laakiin waxay dhaceen 200-300 oo sano ka hor imika buuggaaga markaan hoos ugu daadegno define fertility wuxuu leeyahay yacni wuxuu leeyahay hadal laga dhadhansan karo inuu ka hadlaya dhaqamadii hore iyo diimihii hore iyo dadku waxay aaminsanayeen maxaad iminka aynu u sheegi karnaa dadka soomaaliyeed maxay soomaalidu aaminsanayd badankoodu intii aan diinta islaamku soo gaadhin geeska afrika dadka soomaalidu waxay aaminsanaayeen in badankoogu inuu jiro waxay maaragtay la wadaagayeen oromada kushitiga diin la yiraahdo the sky god qaabil the sky god oo ah ilaaha cirka jooga ayaa qaabil sanaayeen iyagoo kaliyatana may ahayn waxay ahayd xitaa yaman iyagu yamantu waxay ugu yeeri jireen atar dhinaceenana waxaa la oran jiray waaq eebe zaar xitaa markamagaalooyinkan soomaalidoo kale caabud waaq iyo waaq iyo barwaaqo iyo min waxay ka yimaadeen laakiin waaqaaso kale waaqa oralkeenina wuu ku jiraa dad hore iga horreeyey way taataabteen arrimahan laakiin anigu waxaan doonayay inaan baaro multidisciplinary waxaa la yiraahdo anthropologiga iyo linguisticski inaan aasaartii laysu keeno marka waxaan isiri dadka haddaba siday u ekaayeen archaeologigii waqtigaa dadkan sky god iyo waaqa haysta archaeologigoogu muxuu ahaa marka waxaan isku qiyaasay aasaarta aanu iminka ka helnay somaliland iyo kuwii soomaaliya laga helay iyo kuwa laga helay kenya ethoobiya jibuuti ee waqtigaa islaamka ka horreeyey maaragtay jiray marka goobihiibaa isu ekaaday waxyaabo fara badan ayaa isu ekaadoo aan dareemayno inay dadkan isku dhaqan haysteen kabacdina ay soomaalidu isku bedeleen islaam dadkan kalena ay waxyaabo kala badan sii wateen ama isu bedeleen krista waan gartay waxaan kusoo gabagabeyn lahaa sacday wadog tahay howlo badan baad qabatay adiga iyo tiiman kula shaqeynaya ama kooxo imika waxaad ii sheegtay in magaalada hargeysa agteeda aw barkhad leh oo markaan yaraa la siyaarin jiray oo sheekh yuusuf alkowneyn uu ku aasan yahay inaad tidhi aasaar baa laga helay iyaduna taariikh guunay leedahay maxaad aw barkhadle inooga sheegi karaysaa oo aad buuggaagana kaga hadashay hawlihiisa aw barkhadle waxa weeyaan goob aada iyo aada muhiima waayo aw barkhadle waxay ahayd meel diinta islaamka ka horreysay diinta islaamkana markay waddankeenna ku fidaysay dadku waxay oral historyga waxa weeyaan waxay yimi sheekh yuusuf alkaynuun wuxuu yimi goobtan aw barkhadle waxaa joogay sheekh sheekhaasi qaar waxay yiraahdaan muslim baabu ahaa laakiin dhaqan wuxuu haystay bucur bacayr ama waxay yiraahdaan muslimba muu ahayn marka oral historygii way kala duwantay laakiin goobtii iyada ayaad waxaad ka dareemaysaa mithskan iyo legendkan iyo stooriiskan la sheegayo inay wax ka jiraan waayo goobtii aasaarteedii way kala wada duwan yihiin goobtan waa goob weyn marka waxay ahayd goob ilaa 4 howl qabatay meel waxay ahayd dadka lagu ay ku aasan jireen oo burial ground bay ahayd muhiima oo diinihii hore dadkii kale xitaa ku aasan jireen dadkooga marka uu barkad laylayn sheekh yuusuf alkaynuun markuu diinta islaamka fidinayay muu tegin meel bana wuxuu doonayay inuu ka fidiyo santarka looga baahan yahay ee diintii kale ahaa ee dadkii kale xogtoodii ayuu yimi marka waxay dadku wa hadlaan imika oo kaleetoole in uu barkhadle iyo bucur bacayr ay isqabsadeen oo uu buurta ku qabtay markabuurtiisu qabato sheekada weyn oo talaga shaeeta laakiin buurtii meeshii way taallaa
اگ اورال هیستوریگی مل بای که کنت آریم ها قار مرکا بورتی مشوی تالا لکن محا بورتی اکتی دیانو داد که هره اوگین آنه بارین آثار تی با آثار تی نو حی تحی حبالو کلو دوان و دیمه کل دوانا و بری هره صدح کن آسانا که هر لگه یعنی تحی مرکا تاس آنو بارینا لکن مگالا چرتحی تا او برخد لوا مگالا مگالا اسلام وی وای ماشی ayaa magaalowday markay diin maxaa la yiraahdaa Old Kingdom iyo ifad kingdom dadkooda waxay ku aasib waxay leeyeen waxaanu ku aasnaa sheekhiyadayada iyo rulers keega magaalada la yiraahdo Over Khadle ma garad markaa wayba ku abtirsanayaan Over Khadle waxay leeyeen sheekh Yusuf al-Qaynun wuxuu ahaa our fifth ancestor waxa weey odaygeegi shanaad waan garad markaa meesha waxa ay information ka ay haysa waxa weey information sidii horn of africa clever ay tahay mirror of horn of africa mel waxa had weligeed la dikana markii dambe diinta islaamka laga faafiyay waxaan ku soo gabagabeynayaa saacadeed dadku ay isku hayaan dadka soomaaliyeed ee imika maraya suuqa belkasta adduunka ka joogan soomaalidu waxa aragtay adduunka ku kala filiqday taariikhdooda way kala yaacday dadku wuu kala waad aragtay hawlaha taagan marka maxaad media laba u sheegaysaa barnaamijkeena dadka Soomaalida su'aasha gursan ku diina shakhsiyad waxaan macarab baan nahay mise carab mannahay arab dhaqanka islaamku wuu ina siiyay taa laakiin inagu waxaanu ku shitig laakiin dadka badankoodu waxaanu sant waxaanu joognaa meel ah strategic marka waa la iskuursanayay wala dhaafsanayay hablo rag dadkii moogsantay marka DNA anigu maan sameyn laakiin daqan keenni hore hadda rabto inaad ogaato waxa weeye area-da ya archaeology waa ka waxaan ku shitig people su'aash kale ku soo gabagabeyn waxaan maxaad dhalinyaradii uga sheegi kartaa jiilka cusub in taariikhdii Soomaaliyeed iyo taariikhdii dhulkaasi sidee u baran kareen sidee u xiseen kareen maxay sameen kareen horta runtii waxa weeyaan hawl u baahan thousands of Somalis waay runtii hadaynu naqaano meeshaynu ka nimi iyo resource-kaynu lahayn iyo habkaynu uga badbaadnay dhibaatooyin fara badan aasaartu waxay ku tusaysaa habkii dadku xitaa u badbaadeen droughts waxyaabahani ma cusba way ku dhici jireen awowayaashan marka muhiimaddu waxa weeye qof walba oo xitaa ku jira profession kale ayaa soo gali kara archaeology wax ka faa'iidi kara marka dhalinyarada waxaan jecelahay in ay bartaan aasaarta waayo waxay tusaysaa taariikhdoodii laakiin xitaa tusaysaa taariikhdii dunida iyo meeshaynu kaga jirno aad baad u mahadsan tahay waxay ahayd Sacdiya Mire oo marti noogu ahayd halkan BBC-da oo ka hadlaysay buuggeeda cusub ee Define Fertility oo runtii ah buug ka hadlaya gobolka Geeska Afrika iyo dhaqamadii hore iyo diimi hore dadku aaminsanaayeen diinta Islaamka ka hor iyo waliba arrimaha ku saabsan aasaarta waa mahadsantiin.